السلام عليكم كلانتي وعن داود يالو حد كسو لواتان برامج كعراويلو نوغو هذا النو أريما هاوينكا أنا وبشر بشي عبد يديني سعود سينو وحدين كقيمانية تلفشن كصومالي كاول حروم دي سليحي مقدشو تدوات كان وحمرتي نوغا دكتور يوسف فتحي سعيد وكشقي سام أهد اخترد هاوينكا وعن فلانقين دورنا عدرد هاوينكا كودعا يوحيابا لوغو هرتيكا سو دو مركو هرسو برامج وكوزو دبينا هذا ما سنتا بشارة هذا ما سنتا بشرة سيدا قروحة بدن المر والباء وتالنتهين وعي قلنتا بلشدة وان إنكا قام حد علينينا كدخترهان إيه ما انت إن شاء الله برنامجك واح بدن بانكو فلقية دونا أنا ودن والباء يجينا حالد والباء أنا قوي جينا وسيقودة مركلي مرلا سودة باو تاريخ هذا كوان تاريخ هذا كوان بقعي قفولة وفتح سعيد داهر كان هو القشاة إسبتال كا صومالي باكستاني سبشالستو إسبتال أهنا دقترة عدورة هاوينكا إيا قليل مدودة صومالي باكستان أن إسبتال كا بنادر هوسبتال هو يدي دلانكا وحبرشة دي دا جامعة بلاسما تون تيجي أدمي هالكا إيا هدا ويليو كسي ودا بستيجي باي مستر كيغا جامعة بنادر هوسبتال هذا كلمة هدي علينا حق دورت إن نختار النقطة أدبه نختارت هونين النقطة إلا هي سكنريجا إلا يو إلا يعني كده مية سكنريجا هو بكيو ها إن النقطة نختار أن أدو جعلي سنة مرة ولبا واللي بقيو سيد سترتي إن عن جعل هاي نختار هونين النقطة مركز سكنريجا ها أي بي بالها أو ها دان نختار النقرين إن بديات ترك النقطة سي وجودن بيو ها نختار مخار لكن أقدم بين الحمد لله إلى يقول إن نقض نختار هبين. وأكرت سجود عذرها هبين ككل عوام حي. أدب ضم حسنت يا بشرة هذه أن سجود أشرحه وحياه أقول بدن دمر ككل عوام حكم ده هو يمكن تبدن مركي جبرتها هاي أنت بدن حكود عاد قلقل تاسو أكين كرت وحياه بدن كبرده هذه استرس بدن لذا هاي والول كواد أقول بدن هاي ويكن تا أيده هرمونس كوفي عينهن قلقل عاد ورير. بحكوا أنت بدن كيني كرا إن قبضوا عاد خلق الصوصتة هرمون رأين بالسيني لعده هرمون كو قلدمه إن قنجر كدوم تايل هذا هو كله وراح أقول بدن مركا قبضوا كسبب كرا إيركولار بيرد أم عاد خلق هذه مركا حاجة وصبحة أنت بدن إنفكتشن كا دوم ركو عاد بوجو بدن هاي سبب توا يورثره هذا أما كذا هيستد أو يتهاي من عاد وقابن أو مرول أي 4 سنتيمتر تاي ده سوى مرول بحكوا بدن إنفكتشن كا هو ينك أنت بدن مركا دلان وحاي كودع إنفكتشن marka ilmaha laga xaqo kale infection marka waa waxa ugu badan ee dumarka la dhiban yihiin dhanka infectionka caada qalqalka iyo inay dhalmada ka soo daahdo oo gabadhii hadii guursato waxa macquul ah wan yar aydo kadib aal dhig kara sida saxda waxa jirta dhalmalaan marka waxa macquul ah 2 sano saddex san inay maro tahay ee xogaa dhalmalaan sababtaas oo ah ee geeyiga Soomaaliya mar walba waxa loo ku ah ee Afrika dhan mar walba waxa loo ku ah ironta soo gabadha waxa macquul ah in mar walba ay anemia tahay taasani keenin karto in difaac jirkeedu hoos dhac ku yimaado ee gabadhun ay yeelato buur appetite ama anorexia cunu xumo ay u sababsata marka inta ugu badan dhalmalaantii ku dhacda gabdhaha waxaa kale ku dhici kara PCOS ama polycystic ovarian syndrome oo loo soo gaabiyay bukaas ee aanu tahay af Soomaali hadii ka dhigo ugu xamaa khasaar inay ku yeelan ugu xasida marka waxa ugu badan ee dumarka saameeyay ka tahay ee kamid tahay dhanka dhalmalaanta waa kartaa si gudubno duu marka ka soo gudubno maxaa keena dhalmalaanta oo bulshada inta badan ay ka cawdaan isbitaalo badan oo dhahayaan waxa daweyna dhalmalaanta ee magaalada ku soo batay inta badan dumarka waxaa saameeya sida si guud ugu soo sharxay kamid tahay PCOS ka haddana ay ugu badan tahay xagga iyo dhalmalaanta PCOS ka gabadha before ayda gabar ay ku dhici kartaa ayda marowdiga ku dhici kartaa taas ma cada sababta ay u dhacday PCOS laakiin waxa jira waxyaabo risk factor ah ama la xiriiri kara taas oo kamid tahay in gabadhu ay markeedii hore stresskeedu aad u badnaa miisaankeedu aad u badan iyo sokorteeda oo hormoonka insulinka la dhaha in baa inuu noqdo resistant taas oo keeni karta marka in gabadhu ay xoga jirka iska awoodi waa inuu iska caabiyo taas ka keenays marka in PCOS ay dhacdo hadii obesity ay tahayna inta badan ay aad u ciilantahay way dhacdaa waxa kale oo dhalmo la'aan keeni kara endometriosis endometriosisna waa unug la mid ah unugga dhaharka kaasoo ka soo baxaya meel ka baxsan makaanka taa waxay dhacdaa gabadhu maalintii qaan gaarto
وحنا جوكسنا إلا إذا المجوكس هذا واحد داوي كرواي أو استد وان تو تري أو مرة دانا إلا حتى مرك قار أو قار قليل يقبلكم تسوتو قبلوا أنت بدن واحد سكار في كرتا على مدة إن مسكه آدو حنونا يدنك ركتم كام يدنك سحر دان يقبلوا بوشنا معرير مرة والبي كدر أنتو قبلوا إن مرة والبي دبري بدن سوستو تا أنت بدن أنت متريسيس أنت بدن لما فهمه أو فكوها معقولة إنه والكلينيك تجا ما ملي يرتجو عندن مرة والبي أنت بايت تكلسي حال كسحر أنا اللي هلا قبلوا إنه يكون سوستو الملان waxaa loo dalmalaa inta badan keenna ee buur appetite-ka gabadha cuntadeedu xun tahay ee mar walba waxa ku dhaceysa ee anemia mar walba waxa hoos u dhacay iron mar walba oo afdam jirkeedii difaaca hoos u dhaca ku iimaana haduna gabadhu waxay noqonaysa ee maxaa ku dhaha ee AMH-ka ama ogxaansadahu inuu low noqdo mar walba gabadha inay bil walba liiga aad ay hesho ayaa aad u yaraanaya taas waa marka waxa ku badanaysa gabadha in dalmadu ay aad ugu soo raagto inta badan waxaa kaloo keeni kara dalmada in gabadhu burooyin makaanka ugu yaalaan ama makaanka afkiisa hore ku taali karta ama tubooyinka whatever marka burooyinka makaanka ka soo baxaan inta badan gabadhu waxay ku sababaan dalmo la'aan badana kale waxaa kale oo ku sababi kara dalmo la'aanta infection-ka ku dhaca makaanka ee wuxuu ugu dhici karaa makaanka tubooyinka cervix-ka makaanka afkiisa hore ee cudurada lagu kala qaado galmadana waa gonore iyo chlamydia inta badan marka hadii aan taas la xal loo helina waxaa dhacda dhalmalacan ama dhalmada inay aad u soo dahdo xataa gabadha waxaa ku adkaanayso gogosho inay si sax u qaadato xanuun badan intercourse ay ku dareento waxaa laga yaabaa BID markuu safiir noqdo oo amad aad u daro u noqdo gogosho kadib dhiig inuu yimaado in gabadhu caadada uu ka qaldo xilliga caadada ay imaanaysana gabadhu inay aad xanuun daro u dareento marka xaalad u baahan waa in la xaliyo haddii taa la xaliyo waa uurkina uu ilaahay siiyo waxa dhici karto in makaanka meel ka baxsan uu ku awurmo oo loo yaqaano ectopic pregnancy marka waxa ugu badan ee saameyn kara dhalmo la'aanta uurka qodob ugu horeeya intaas waa waxa la wartay karaa in gabadhu mar walba ay dhaqtar ku xirnaato mar walba haday tahay in gabadhaas ay dhaqtar ku xirnaato markay dhasho kale hadii ilma laga xaqo BID waxa keeni kara hadii hooyada abortion ay noqoto ilma laga xaqo hadii cudurada galmada lagu kala qaado gabar laga yaabo isayga inuu heer uu soo guursaday ama uu mar kale la guursaday marka waa in xilli hore la ogaadaa BID-da infection-ka cudurada galmada lagu kala qaado isayga uu daawo qaato ayadan uu daawo qaado endometriosis-kiisu kala xal buu leeyahay in xalkeeda helo buur appetite-ka gabadha in laga saaro anemia-deeda hadii vitamin-keeda uu hoos u dhacayo imaado B12-ka vitamin D-ga waa in all vitamins-keeda la saxa marka waa inay dhaqtar habeen mar walba ku xirnaataasi ay u yaraato dhalmo la'aanta waa kartee dhiigyaridana waxaa keenay gabadha markay uur yeelato gabdhaha qaar markay gaaraan xilliga foosha waxaa la dhahaa dhiigyari ahay soo dhali karto marka wax sababay dhiigyaridaas waa maxay adaw ma santa bashra waxyaabaha ugu badan ee keeni kara dhiig-yarida waxaa ka mid ah hooyada markay uurka leedahay mar walba waxaa low ah birta ama ironta waxa sababta ee ironta mar walba hoos u dhacaysa waxaa ka mid ah uurku wuxuu kordhinaa ama sare u qaadaa nafaqadii jirka looga baahnaa ay ironta si uu u soo saaro unugyo dhiig dheeraad ah soo cunugan oo u siiyo hooyadan ee u hesho badanaa marka waxaa dhacda in hooyada markay uur qaado kale inaysan qudaarta isticmaalin qudaarta waxaa ka mid ah koosto inay isticmaasho vitamin B waxaa laga helaa folic acid-ka waa inay qudaarta isticmaashaa nafaqo xumo dhacda way keeni kartaa hooyada inay dhiiglaan ku dhacdo waxaa kaloo keeni kara in hooyadu ay markii bilaabo uurka uu dhiig bax ku dhaco yacni 15 bari inuu dhiig ka socdo haddana hadday isbitaalkii tagtaa la dhaho cunugaagi waa ugu fiican yahay soo marka bilaha hore ee keenta in dhiig la'aanta way keentaa marka in hooyada intay uurka leedahay ay dhiig la'aan sababsato iyo nafaqo xumada hadda aan kuu soo sheego oo ahaa in hooyada aysan isticmaalin qudaar koosta inay isticmaasho looga baahan yahay bukuriyadoo kale inay isticmaasho looga baahan yahay qudaarta oo labdam tufaaxa limacaanta hooyada inta badan wuxuu ka saacidaya jirka in ay difaaca jirkeedu sare u qaado lalabaduna ay hooyada ka istaajiyay soo marka waa in hooyadu ay isticmaashaa intay uurka leedahay qudaartaas mooskoo kale wuxuu ka qayb qaataa ayadu inaysan dhiig la'aan ku dhicin brainka cunuga maskaxda cunugana kurismihiis aad buu kor u qaadaa marka intaa ugu soo taga marka waxyaabaha keeni karaas waxaa kale qatar geli kara dhiig la'aantaas inta badan cunuga qatar buu ku leeyahay cunuga waxaa ku dhacaysa in miisaankiisa uu hoos dhaca ku yimaado laga yaabay in 2 kiilo ama 2 kiilo bar uu cunuga ku dhasho saameynta ugu badan oo yeeli kara cunugana waxaa ka mid ah hooyada dhiig la'aanta kurismaha maskaxdiisa yacni cunuga brikmaale markuu dhasho habs socodkiisii fahamkiisii waxbarasho inuu dibdhac taasoo sababtay ibidii inay heli weyso nafaqo ku filan ee u gudbi weyso cunugii ogsijiin ku filan maskaxdiisa mar walba inuu gaari waayo waxaan imaaneysaa in xilli hore xataa hooyada fuul qabato maadaama ay dhiig la'aan tahay
هويد انت بدن ديبانتوين الا كلنت وحا كميده مركاي ديغلانتا ان بدا حنون جوقتا اي ديالتو اي ورير حد بادي دبق غداشيدو كلا انت وجستو كلا وريرتو مركاي فرر سماكت اي وريرتو حدي استاغتو ورير ورير ان حد لهين اي بدا حنون حد لهين ان اي هويدا انت بدن لو اركو هويد وحي كلا سبب سكرتا ديغلانتا ومركا اسلا مركا الحلي واي وا وخ فودو تورتا نيمي ان لا حليو haddii la xali waayo dhibaato badan ka dhala karto marka hooyada badanaa aneemiyada mar walba ay soo laabato tirkaaran soo noqoto waxa ay sababsan kartaa dhalmo joogsi aan xiligeeda la gaarin laga yaabo sidoo kale in hooyada uu dhalmo joogsi ku sababsato marka wax ugu badan ay keeni karaan aneemiyada waa inta marka laga soo tago waxa jira in waqtiyada hore haweenka inta badan waxay ku dhalan jireen si caadi ah inta qaar kood baadiyaha ku dhalan ayagoo haysanin kalkaal soo fiicanay dhali jireen ee mudooyinka ugu dambeeyay qaliin ay ku dhalaan taas qayb ka qaadan kartaa dhigirida iyo qalqalka jiro jirka horta sida ogsoonahay markii loo dhahaa waa hore iyo hadda waaga hor waxaa aad u badnaa in hooyada la dhahay oo mul raacday aad bay tirada u badnayd hadda alxamdulillaah dadkii wax fahmay dhaqaatiir badan oo wadanka soo karartay waxaa aad u yaraatay in hooyadu ay si sahlan u dhimato diglaanta waa sabab ay dhalaftirkeeda because hooyada markay dhasho ay diglaan ayadoo tahay HB-geedu 4 ama 3 yahay markay dhasho kale waxa ay maada in hooyada sida ay dhigbax ku sababto hadii dhigbax badan way dhacdaa gobolada in lagaaga keeno hooyo soo dhashay oo cunugi dhashay ibadii ku xiran ama ibadii kasoo baxday laakiin aad u dhigbaxday laga yaabo HB-1 in lagu keeno taas sababta markeedii hore in hooyada markay diglaan ahayd marka sababaha ma ka qayb qaadan karto hadda waagaas waxa badnaa in hooyada isku guurto ama hooyada markay dhasho kadib inay aad u dhig baxdo laakiin maxaa keeni kara qaliinka markay la dhaha wuduucii badan u leeyahay waxa ka iman karta foosho kale complication ibidoo kale wax badanaa marka mid baa ugu istaagi doona ee foosho kale markii loo eego complication ka dhalan karo hooyada waxa inta badan dhasha in burulankeed labor fooshidi xilli hore soo in ee dheerato fooshida laga yaabo 2 maalin 3 maalin sababtani ay qaliinku martay ee taas tahay cunuga loo badbaadinayo complication kale waxa kamid ah hooyada in cunugeedii uu soo daginba sida saxda waxa la rabaa hooyada markay foolato ee centimeterkeeda 3-4 meesha la dhaha waa inuu kumbilad noqdo ee hooyada si nabad ah u dhasha waxa iimaaneysa marka cunugu hypercentration yahay uusan makaankii sirfkiiska afkiisa uu soo galin in hooyada xanuun joogto ah fuul waaye wax uma dhibna cunuga cirkaas u jira daas waa hooyada marka inta badan loo qala sababtana waxay tahay intaa in ka badan cunuga khatar ku galaa aydan khatar ku galis high percentage ka waa wax ugu badan hooyada u tirin rab jirka ku sababa waxa macquul ah meel mi inay joogto waxa macquul ah gabadh inay joogto ee umulisaduna ay dhahdaa gabadha wax uma dhibna waa ee dilatationkii waa uu furmay laakiin cunugii soo dagila taasoo contractionku aad u badan ee keenta in makaankii hooyada ka dilaaca waa dhacda oo waa aragnaa siiba isbitaal banaadir marka joogto in lagu keeno hooyada ayadoo makaankeedu qarxay oo cunugani mar hore uu ka dhintay ee waxaa kaloo keeni karto inta badan dumarkeena way isgubaan gubniinkan qayb weynoo ka yahay ee in cervical stenosis dhaco oo makaankii uu isfuri waayo hooyada fool aad xanuun aad u daran ahaayo haddana makaankii dilatation ma dhacayo 1 cm inuu dhaafay ama ee buu dhalataba cervical dystocia contractionkii hooyada inuu ahaayo haddana makaankii uu furi waayo taasaan sababsanaysa marka in hooyada lagu qalo haddii uu imaana dhanka babyga complicationka uu batana waxaa kamid ah cunugu inuu big baby noqdo 5 kilibar 7 kilo inuu noqdo hooyadana si qaliin ay ku gasho waxa kale cunuga complicationkiisa ay tahay fetal distress ka hadii garaac wadnaha cunugu isbedelo taasoo keenaysa in safiir oligo oo noqdo ee biyaha ilmaha haday ka dhamaadaan waxa aad u yaraanaya oksijiinkii uu cunuga heli lahaa that's why marka waxa dhacaysa ama inuu wadnaha garaaciisa uu aad hoos u dhac ku yimaado ama inuu aad u kaco taasoo keenaysa marka in hooyada qaliin loo sameeyo waa kartay si kooban waxaan ugu soo qabtaa gobolada barnaamijka marayna qalqalka caadada ku imaada ama gabdhaha caadada ku xanuunsada ama ka tagta maxaa keena gabadha in xilli hore qalqal caadada ee sababto waxaa keeni kara tayroodka qanjirka dhuunta haday leedahay haduu hypothyroidism yahay ama hyper haduu yahay hadii marka uu sudhac ku yimaado ama uu aad u kacab waxaa fiican in gabadhu mar walba dhaqtar xiran ku xirnaato hadii marka taal xali waayo xataa eedoo gabar ah waxay sababsan kartaa because tayroodku wuxuu leeyahay infertility dhalmo la'aan waa in marka gabadhu dhaqtar heshaa waxaa kaloo qalqal caada wareer ku keeni kara hormoonka naasaha oo aad u kaca
هدية كا درى هرمون كده سو كا قبل حتى علامة سي ولا عقل إني درى أنت معقولة إنه وح أوران إلا بلباته مرك قلق العادة ورير وكقيب قاتا هرمون كده صح وحاكله قلق العادة ورير كقيب قاضي نايم سيدا خصوصا شيء قبل إنفكشن كوك قيب قاتا إن قبل قلق العادة ورير وكسبابه أنت بدنا بروين كا قبل مكانك أو طالنا قلق العادة ورير أي كين فتحي وحاتها قبلها أونلاين كا أما لدى لويقا تيك توك دوتك وعي قليو فرصدهم كسينينا وقوغوذي برامشن كسي سيقينا بلشاد محاك الله تالين نهيد بلشاد محاك الله تالين لهاي قبرها انت بادن ليقا عادة مركو وجوغو وحياوها اوغو بادن ايقالات كساميان واي كاميتاها انقا بادو انتبايوتيقا اما بين ريليفكا اي اهد اوضو استعمالان اي بابرافين كيني اهد استعمالان انو حالاقيا واقا بادو ليقا عادة مركو كودع هوري اي كافيكا دالبطو تاسو صوستا انقا بادو ليقو كي اما واي ما أنتوا كلوا كدعي وريك فيك عبتي إن سدح برأفر بالأوجار أدب وقت كان يسع قبلها مركو حواعي جل أصمي أصي لها حلقة وديجة هاي إن قدرة أدو استعمالا ليها عاد كي استعمالا كونتركشن كير كابين كقابنا قبل يفائد أطهى وحمر بقول كيل عليها سرفايك الكانسر كا بركة كونتركشن ير وأكش قيس كرتها دوية هاي إن قبل مساجر إيه سميسو بيها عاد كي بتصتوصي وديجة كمبلد ويا مادنا بيركا يا بابايجا يا قدرة إني أدو استعمالش يكفو قاتو ميديكيشن قاتكو بدني أنتبايوتيك آدكو بدني قبلها استعمالان وحوصوا بقلق العالم ورير هذا كان ما دعينا وقتي وانا صورتي حرجينا بلشل اني واحد بدن كفائدين قدهان برامش كعرويل وانا قنت انا وبشر بشر عبد الدين سعود سيني كاميرا ضوحوها ايد لدن كفر سمدن محمد داكو كل مدون برامش كان كيس حيث دوات كسو سعود انا بتقليب